السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان صحابتي الغالية. الصحابتين غالية ستين وفي عندهين من نبات خبتين إلهي إذا كيس وايدي رجينا ملك سعدون كجوكتان غيري فرحة لسود بادها اسكسو نقط كلو بناكسن وما موانا إيا مركلة ما شاء الله ولو حانو سعدو وجنتي برغرام كيني واي عرقني مذا soo dhawaada khair iyo farxad soo dhawaada waa ku faraxsanahay qaybtii sagaalada noo socoto way noo socodontaa insha Allah dadka waanada jecel oo soo dhawaada khair iyo farxad soo dhawaada programka dhiri geliya insha Allah qof kasto dhageysto suulka kor ugu tag hada runta ka carareyn waya hada runta ka carareyn hada runta ka carareysid iska dhaaf don booda ya filinki la qirxin waya maano filinki la ifin waya marka kale laakin hada leedahay noo wad runta gambarkaaga soo jeeda xariga dhagaan hayska iloobin soo dhawow welcome waxaan ka hadlaynaa qaybta la yiraahdo suufinimada mar dheexa waa maqasheena umaleena hebel waa suufi heblaay waa suufiyad qofkaas waa eberkiis nag nagiga waa laga dhaqdhaqay waa laga tuuray yaa ila garaade arrinkaas dadka dhan kula yaqaano xanuun isku bedel arrinkaas afka qalaad af ingiriiska waxaa la yiraahdaa hyperactive ama hyper ya suufinimada Soomaali mar hore sheegtay qofkaas waa lala jiraa iyo waa la weheliyaa iyo eberkiis waa iyo eberkeed waa iyo xoogaa annaka waxaa u qaadanay dhinaca oo gumaadka iyo aflagaadada iyo yasida iyo laakiin runtii suufinimo wax jira waa okay qof dhan oon isku tootoosnayn oon isna tootoosi karin maxaa ka qaba kartaa haddaa dhashay oo kale hadduu kula dhashay oo kale haddaa u dhaxday oo kale hadday kuu dhaxday oo kale amin intee la geyna inkastoo la yiri qofnoo lagama quusto laakiin qof oo eberkiis ah intee geyni hadda aaladan waa nooga darta aaladan waa nooga darta dad badan ceebtoodii suufinimadoodii banaanka keente meel meeshaano tiktok la yiraahdaa tagtid adaa lafahaga u baqaysid lafahaga u baqay waayo dadka yimid qeyr allah siiye kaamiradu horta in la hor istaagaa jirto qof kasta oo soomaaliyeed ee baraha bulshada raba inuu ka adeego ama dadka entertainment u sameeyo hadda xorriyada la wada helay waagii hore kuwa heeheeso inta filimaanta duuduubto wada u mareen qolo yaroo istaqaano oo garabka iska taataabatay oo gruubyo isku xiran ama hobole ah ama hal qof oo heese ah dadkaas waxay ahayn dad system is yaqaanay ahayn annaka dhan banaanka ka taagnayn ilaahay naga cafiya hadaa fiirina filinkooda riwaayadooda heestooda dhagaysano intaasay nagaga ekeetay waxaa la leeyahay faymka dad badan waa ka xijaabnayeen brivate ahayn hadda laakiin mobeelka u dhexmare kombyuutarka u dhexmare kaamirada usoo gadanee waa u dhexmare adee ku jirtaa abaa usoo dejisanee waa u dhexmare dadkii dhan banaanka ay fadhiyaan inkastoo dadkii oo dhanna banaanka la fadhin laakiin xoogaa fiican kuusko yah canug yaro haada ahaa gabar yaro haadi ahaa maamo xariga soo goosatay ahaa oday daba ordaa ahaa dad lee banaanka taagan marka suufinimada siyaabo badan ay nafta u saameysaa ama hybernimada waxaan waa waxag maskixiyan ah waa marka aadan damqasho kula lahayn waxa loo yaqaan sharafta iyo karaamada ama aadan wax xadidan waxa ay qoriga tuurtid qajaftiisa lagama naxo haddaa maanta wax fiican ka shaqaynaysid ama aad wax laga faa'iido ka shaqaynaysid shalay ma joogtid ilaahay afkeena wax sanaa ka keene haddaa dhimatana dhinacaaga dhulka waa qaba karaa haddaa nooshahayna alxamdulillah sharaf iyo karaama ku leedahay allah kuu kaalmee weliba mararka qaarkood waaba la sheegayba wixii fiican sadaqay noqdaan wixii wax laga faa'iidaa waxyaabaha ugu fiican oo la dhigo oo waari may sida warha ka hara la yiraahdo waaye laakiin adoo islula yah nikin aa dhacdhe dhishidhe dhacdhe haddaa ka tagtid ka waran gadaashaana wax daliidaa ma leh adigoo xoogaa da'di ku kartay indhihii ku candhareen afka ku kala qalloocday daaminka ku soo dumeen kaamirada hadda usoo dhawaati ka waran oo indhahaaga xataa looga jeedo ma arkinoo inaa ayaa ila gara aa tahay dadka qaarkood waxa waay ma ogaan karaan because of hybernimada fiiri cunug yar oo hyber fiiri ama hyperactive a fiiri ama ciladaha la sheegsheego oo xanuunaadka la sheega qabo ee maaragtay special needka cunuga wax badan adaa u aqliya
dharka iska bedelayaya, cunto cunyaya, seexayaya, maaragtay hadal fiican ku hadalyaya, guriga dhexdiisa dhibaato sameynina, ilmo kale kaa dilina, asiga lagaa dilina, adiga maanta dha gaayraa tahay, waalidaata, macalinaata, waardiyaata, waa xiiqihan ku dhahay. Qofka weynu idu kontroleynin oo noloshiisa xorka u eh, oo saasu dhaqmahay ka war, oo kaamirada dhextaagan ka war, oo wuxuu doonana sheegaa ka war. Mujaadidoo marka, dadkan intay ka yaabeen Yurubiyaankii wadamadan Westanka intay ka yaabeen ee hybernimada as xanuun diagnose ka dhigeen. Xanuun ahaan. Zaid markay noqoto qofka, lafihiisa inuu waxyeelaa loo baqaa. Because markuu qofku waa washo, isku dayo inuu wax qabto, hadduu attention waayo oo dad jug isku soo dhaayla wuxuu qofka la niikina oo kaamirada la horbooda i arkoy waa mugti. Wax daneeya markuu qofku waayo waxaa laga yaaba inuu isku buuqo qofka. Halkaasuu marka depressionka daaqada kasoo galaa, distresskana albaabka kasoo galaa, way isku qabanayaan marka. Qofkii marka khatar uu geli karaa, gabdho badan iyo wiilal badan oo aalada dhex boodo, qaarkood siyaabo kala duwan, hadda adigaa wax dhegaysatida u fiirso, dadka qaarkood haddaynan xamaasad kicinin oona laga sheesheekeynin oo 100,000 oo qofood lagu arkin, khalaas ma seexa karaan. Xanuunay ku haysaa. Intaas la arkaayo waa u qabaa maanta. Xataa wax ceeba hadduu sheego, xataa hadday wax ceeba sheegto, hadday kaamirada isku soo dhigto, hadday muusig shidatay meesha ka dhex boodo, waxay noqotaba. Haddii la doono ninkaaga cidiisa ku arkayso, ilaa adigoo meesha soo calool kuusan, adigoo meesha deelaayo, hadhow waxaa laisweydiina, maamadiiba saasa dee tahay, ilmihii maxay noqon doonaan talo? Odagiiba saasa dee yahay, ilmihiisu maxay noqon doonaan talo? Labadaan isqabto oon waxba isdhaamin waa kuwii hadda ka hor lagu mahmaaha ismadhaantii dhasheed. Odagii habarta haddayna midna midka kale qabanaynin oo la dhahayna bal waxa aan ka joogsano, hee ilmahaagine waa kaa baranaan waana kaa badi karaan. Intii ku aragtana hadday doonaan wuxuu hadday wax xun yihi waa kusii koobiyeynaan. Marka suufinimada wax badanay dhashaa. Wax badan oo khatar keenahay dhashaa. Hadhowna waxaa laga yaabaa xataa in wixii videoga adiga waa daliidi kartaa, laakiin in lala dego. Hadda aniga dadkii dhegaysana waxaa laga yaabaa inay derbigan ku dhaafaan saan aniguba ugu dhaafay, oo maalin maalin kamid a haddaan ka daliido qof dambaba uu arkaynin. Laakiin xor uma ihi, public domain waa, waxaan derbigaas dhigo ummadda dhanaa iska leh. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay dhegaystaan way ila soo xiriiraan inuu noqdo qof Soomaalida maasha allah muddo ku dhex jiray oo wax caana ka dhex qabto, qof oo u shaqeeya TV crew, qof oo ka shaqeeya meel kale, dadkaas inay la soo xiriiraan. Xagee igala soo xiriireen? Derbigaana soo fariistay sheekooyinkii. Hadhow waxaa laga yaabaa inay saboodooyaan sheekadii, inay leeyihiin waa kugu cusbaa, waa kugu soo biiray, weligay waana kuma tixnaanin, maasha allah waa dhexgalay, hadalla aad duubtay dhowr sano ka horan ku nastaa oon soo dhegaystay, waxbaanba ka faa'iidaa, dad cunno ka hadlaysay. You see, qofka maxaa isku keena waxqabadkii. Okay, muusigii saasoo kale waxaa laga yaabaa lagu baayo waxaa waa aroosan kaa casuumay because kaamirada hor boobodeysay, waa lagu qiyaasay arooska forreel haddaa timaadiidna waa booboode. Dadka hadda aroosyada booboda qaarkood aaladaa laga dhexhelay, aaladay saaxiib ku yihiin, gruubyo hoose isla fadhiyaan, meelo hoose member ka yihiin. Do you think dadka meelaha dhooban oo gruubyada ka buuxo maxaa layiraahdaa ii sheegayaan hoolalka fadhiyo soo wada labisana inay just se isku heleen kula taade? Ma isku qabiila hadaa? Kulligood mis wada yaqaaniin? Isku xaafad may degan yihiin? Qaaraa gobollo ka yimaado just because of xaflad. Waayo shimbirbaba shimbirkiisa oo la duulaa, laba tuugtalaa ka dhexeyso, meelay ka dheedheelaayeen, waxbay dhahayeen waxaanaan ka helay, xaafadal waxaa jira oo lagu barjeeyo ama laiskaga sheekaysto, badeecadda lagu dhuuqo, waxbaa ka dhexeeya dadkan. Habeenkaa arkaysid adiga ee arooska fadhiyaan ama meelaha muusiga lagu tumo ee imaadeen ayagoo la labisano, heblaaya lasdhaha, cashirkan wuxuu soo socda bil labo saddexa lasoo digaya programka caawashidan. Marka suufinimada qaarkood guuraa ku dumo, yaa u hiiliya guurkaas, yaa ka sabarsiiya qofka wadi waayo suufinimadaas.
waagi hore ayaa ma sii horeysay, dumar badanaa lagu furay aroos aadowga, niman badanaa wareega lagu furaa oo la dhahaa wareega tag oo laiskaga furaa, qofkii wareega xaguu aaday haye, bal haddaad tahay gabar iska xijaaban oo ilmaheed iska haysato odagaagina oo tiktok dhex booda dhishidhac dhishidhac, walaalo macaanoo dadkayga inay ku kasaayeen moogdo abtigee iyo eedadee iyo adeerkee iyo cideeda dhahabartee aabbahe inay ku yaqaaniin moogid, odagayga meeshaas ka dhishidhac leynaayo cidi waa ifiirinaan maandhahay maxaa qaldan, ama hadday gabadhi saa sameyneyso maandhaho maxaa qaldanaa laleeh, gabadhaa mustaqbal maaha, gabadha iyadii isruxayso ilmaheedii maxaa umalaynaya, heblaaya korkeeda aalada dhanaa kula aragta, dadka dhan ku jira aalada kula arkay, waa caanay noqotay, iswalaaqay caan ku noqotay, fagley hadday fududaato yaa hadday futuuro wadato waa la furaa meed wixii dhihi jiray. Marka dhaqankeena wuxuu ahaa private, astur private simple, yes war haya la yiri kii wax kuu taraa hay, idaacad ka hadal iyo wax kale ka hadal iyo cajalad duub iyo buug qor iyo weligeedba lama diidin, aqoon kororsiga waa okay, ama business furo oo wax gadgad, ama idaacad ka hadaloo dadka wax u sheeg, ama buugaag soo daabac oo dadka ku dhexwaani, ama cajalada duub oo soo saar, waxaan waa horumar, wixii khayr leh waa loo baahan yahay. Ubaxa biri in wax lagu shubto, beer la baryayaa, ganacsi la baryayaa, qur-aan la baryayaa, maada wax la qoro la baryayaa, horumar oo dhan adduunka inay dhasha ay la macaamisho ay la tartanto waa loo baahan yahay. Qofkaaga hadduuna waxba kuu aqoon deen adduunka waxaa ka taa geeri go-an, private ka taa adduunka, laakiin waxaa la yidhi seexeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. In aad suufi noqoto oo lagugu dhaliilo fudayd kaa muuqata xataa adoo da-ah waa laga fiican yahay, laakiin qofka in lagu eedeeyo oo lagu caayo suufinimadina gumaada isku bedeleysaa, waayo dadka hyberka ama hyperactiveka ah qurbaha aanaa joogna haddii lagu liido waxay noqonaysaa qof special need ah, aqligiisu dhammayn oo haddana lagu faquuqay garaadgaabniga. Qofkii lagu qabto asoo qofka ku liidaaya saas ma fiicno, adigaa dib daciifu noqonaysid. Marka maxaa la sameeyaa oy dadku sameeyaan inkastay fiicnayn? Only waalidkaaga laga yaaba inuu kugu qaato fudaydkaaga iyo haadkaaga, laakiin dadka kale xor waaye. Haddii maanta gabar wiil guursado, gabadhiyo tiktok ka dhex niikinaysa oo arko, waxaa laga yaaba in laga maadsado, in lagu qoslo, maqaayadoo ka shaaxayn jiray inuuna tegin, masaajidoo ku dukanaya inuuna tegin, dadkuba inay u arkaan urniyo ma bilcaantaada la hadashid madiyuus baa tahay, xaaloo dhan waxaa arkayna iyadoo niikinaysa eh, waa dhibaato moogtahay. Inaa markuu kula hadla aad tira war naga tag telefoonkeena maadaa nala leh iyo qadkeena maadaa nala leh, waraaniha ay xukumiyaa, waraaniga gadaal ha ii celin badowyaho, waraaniga ha ii abuusinya. Okay, hayahay jacaylkaaga hadduu jidka laba ka dhigi karo ku dha okay fine bye, adiga tiktokaan kugu ogahay, facebookaan kugu ogahay, garabkaaga allaha galo, macsalaamo, inagu kala wad. Okay, ahay leedahay waayahay ninkii dhanaaba niikniikiyoogii oo tiktok kaaga tagay haddana biri ma soo gale, asigaa dhinaca kale kasoo gala hadduu doono ciwaan kale soo qaadana waxa ku fiirsanaa soo dhexgalaa, haddana yaadu niikini marka simple waa nolol baabaasan sama. Aqligaagana hadduu garan waayo kahor guurka dhanaaba kaaga dumee waxaan iska dhaaf, ama ninkaaga iska babari intii sawiraa ka gaartay iska daliid, wax kale u bedelo xirfadda haddaa xataa ka heshay aaladda, isxakamee. Qofkii wax wanaagsan ka hadla cidiidaysa male, qof kasta wuxuu noqonaya proud, wuu ku farxaa, laakiin qofkii isa soo dhigay ka waran. Gabdhaha qaar heer waxay gaareen ee cowrada ka sheekeeyaan, ta ragga ka sheekeeyaan, ta dumarka ka sheekeeyaan, isticmaalkeeda ka sheekeeyaan, wejigoodana ayna qarinin. Tani imaajin suufinimada levelkay gaartay, waxay ka sheekeynayaan wax aan afka la soo mari karin, waana la soo taagan yihiin, waa la soo taagan yihiin, laakiin inay aabihi hooyo ka dhalanin ee cirka kasoo dhaceen camal, ayagoo og inay qabiil hebel ka dhasheen, qaraabe hebel ka dhasheen, saaxiib hebel leeyihiin, diris hebel leeyihiin, ama heblaayo leeyihiin, ummad inay yaqaanaan, annagaan aaladda ku jirno laga yaaba maba isnaqaanaba, never mind meeshaan videoga ku aragna hore uga sii xararnay, laakiin dadka dadaa yaqaano suufinimo hyper intay ku gaareen dabadeda maayaan.
can you imagine that dad badanaa xanuunsaday eel u dhintay micnaha nolosha fahmi waaye ma aaladaa ka waashay mase awale hore u waalnaayeen kow midda kale dadka qaar waxay dhahaan aniga maa sii daayo qofkaas oo u ogolaaday ilaa aakhirka ay ka dhex boodaan meesha maxaa qaldan 15 sano ka horeed goor gabar loo furay facebook facebook iyo waxaa loo furay meel kaloo la dhahayay maxaa la yidhahdaa baltok ninkeedu wuxuu yidhi jooji waxaan weliba baltok waa dadban yahay meel iska luuqa waaye facebooka xoogaa yaa soo horay ah dhaafow dhahay 15 sano waa kasoo wareegtay 2006kii ahayd joog uu yidhi mayay tiri facebook iyo anigayna taagan tahay facebooka la yidhi saaxiibka okay ma nafsiyaa helay ma wax kalaa helay fag waa la furay gabadhi ciyaalaa lagu furay nin kale ma guursanin saaxiibadan raac carooskan aad meeshaas tag xagga ka bax xagga ka dhac xagga ka dhac ilmahayga iska korsana ee nafta ku qancinaysay guur kaloo qurux badan oo kheyr qaba haddii ilaahay u qadari lahaa waa geli laheyd qof dhallinyaraa oo xilligii dhaqmaadka oo gabar ugu fiicneed oo la dhaqda heemaraysay ninkii hafii balow oo yidhi isla bishi gudaheedaba gabar kaloo guursaday intaho ciyaalaa loo dhalay aakhirka waddankan waaba iskaga guurayba meel kale u guureen iyadii ilmaheedina waa ka tegay ilmahay siyaa la yidhi ku sii maaytir hadduu ilmaha siiyo waa inay shaqaysato guriga keridiisa bixiso waxay cunleed soo dhacsato hada facebook ma jiraayo lacagtan yaro oo biilka ahoo wada gaaraynin biilka ilmaha lagu qaadana xataa ilmaha arad fiican kama heli karaan nolol fiican kama heli karaan laakiin waxlaanay dhaantaa lacagta cayrta oo waxlaantahay meel u fariisatay iyo facebook iyo saaxiibo aad u fara badan oo social media follow kugu noqday anigaba waa eekan meeqa qofaa follow igu ah haddaan u dambeelo dadka followerka igu ah ka war waa dhibaato saw maalinba maalin maalinba maalin maalinba ka maalin ilmihii aad soo koreen ilmihii teenager noqonaan ma hayn kartid adoona ma uhaysid oday kalena ma guursan soo ilmihii waxay noqotay inay aabahoo tiraahdo iga qabo haddii kale social iyo gang iyo balaayaa la raacaa hayaa ilmahaagii oo dareen leh oo gabadhaa kaloo aabihii oo bahood qaba diidayso ama ayaga ay diidayaan inaad u geysay nafta ku baddo adigana aad shaqo yaroo baartaamood biilka iskaga dabarta a ku tuurato haye facebook ma kuu ogyahay marka noloshaadii aa baabi'isay guurkaagii kaaga dumay amarka ilaahay iyo facebook dhex joogii baltog yaa kuu og haddaad maalin ooyda yaa kuu og haddaad isciil bidda yaa kuu og haddaad calooliyooda yaa kuu og haddaad shallayda yaa kuu og waxaasoo dhan suufinimada ee soo hoosgalaan iyo haybarnimada aaladda waa nooga dartay halkaas qiso maahane kumanaan qisaa jiro moobeelka caadiga oo caaldheeraha oo iskriinka shaashadda dheer oo waayahan la qaato smartphoneka ah rag baa diiday oo dhahay dhaaf ha qaadin telefoonba iska dhaaf gurigaaga joog haddii kalena mid yaro iska simba la qaado iga dhaaf gruub gruub iyo abab iyo dad iyo joog wuxuu u diida ha ilbixin waa ilbaxnimada heer la gaaray ayuu noocay noqotay laakiin haddaa private tahay smartphone kasta iyo ibad kasta iyo tablet kastaa qaada kartaa kan ugu dambeeya 2021 soo baxa qaada kartaa waa haddaa private tahay waa haddaa xadidan tahay waa haddaa wadadaada taqaanid oo ilaahay ku tusay waa aqliga hadduu kuu kala go-o waa haddaad maya leedahay isheerdudaaye soomaaliya oo dhan haddaa ku xirata qaaraa qamriga ku baraa qaaraa jaadka ku baraa qaaraa shiishada ku baraa qaaraa klaabka ku baraa qaaraa kaale noo dance greeb ku dhahaayo hortaada a inta lasoo galo aaladaa saa suubi dadka la leeyahay gambada tuuraa la leeyahay waa tuurane tuuraaba lagu yiri be they call peer pressure waa wax jiro caadi ah khadkaa layska saaraa marka suufinimada waa khatar waa part of aqli la-aanta waa dadku markay suufi yihiin way u bogbogaan xiisay leedahay suufinimada waayo waa xuf waxba ka xishoomaysid baab ku qariya ma leh cawrada tustaya iyo cawro ka sheekaysaya iyo caytantaya iyo dagaalantaya wow wax aad ka baqaysidba ma leh marka ilaahaa laga baqaa
gabar keligeed ma noqoto arrinkaas, ragguba way noqdaan. Marka programkeena waaye arag, maasha allah, waxaan ka qaadna qeyr allah ka dhigo. Noloshaada u fiirso, haddaad adugu sabraysa sii sabar, ilaahay sadkaada ka helaysa insha allah. Haddaad wacantahay sii alxamdulillah, allah kuu barakeeyo. Dadka nagu weeraysan ama noo dhow, hadday hayber yihiin, allah naga nabadgeliyo shartooda. Hadday qeyr qabaan, allah noo barakeeyo, allah noo xifdiyo. Wixii normale oo qadka ku jiro ayay dadku wada rabaan. Haybarnimada ama suufinimada wax walbay kaa taabane, hadalkay kaa taabane, actionka iyo habdhaqankay kaa taaban kartaa, fikradaha iyo hamigay kaa taaban kartaa, go'aanaday kaa qaban kartaa. Waayo qofka hyberka ah malaha boundaries, xad male. Soo markuu go'aan gaaraa qamqam waaba gaara, wallaahi billaahi tallaahi go'aankaygu waa cadyah nagu kala wad, because malaha hesitation, malaha qofku ma baqayo. The person will not hesitate to make final decision in the spot, halkuu taagan yahay go'aanka ugu dambeeya ku gaaraa. Because wareer xawaalo waa barista ma kasaayo, ka fikir ma kasaayo, biri maxaa ka imaan kara ma kasaayo, daf aa la dhahaa. Marka aaladina waxa waaye ceeb badan ee banaanka soo dhigtay. Indhahaagaa kuu macalina, haddaadan arkin dad oo qub iyo qac ku dhex jiro Soomaaliyeed, dhib ma leh, allah kaa duwo. Haddana haddaad soo aragtay oo markaati ka tahay dad oo qub iyo qac ku dhex jirana, allah u kaalmeeyo. Naftaan leen oo kale ayaguba leeyihiin, annagana allah na xifdiyo. Waxaan dhaanna male annagaba saasaan garbasaaraha u tuuro karna oo naloogu kici kara, allah na xifdiyo. Carabkii indiga allah noo xifdiyo. Aamiin ya rabbi. Waana wanaagsan saaxiibtinimo wanaagsan programka hadaa ka heshay, waayo aragnimo soo dhawow, qeyri farxad la soo dhawow, noo sii socon doona insha allah. Dhegeysi wanaagsan, qeyr allah idin siiyo. Say alxamdulillah, waxa aadan sameyneynin oo qalada oo garaadkaaga uu diiday, intaas keliyaxa wax la siista lahayn. Haddaadan qalad galaynin ood qalad ka dhowrsan tahay, waxay noqotaba uqudad maseer, xanaaq, amartaagleyn, go'aan fudayd, suufinimo, aaladood dhexboodi, waxaasoo dhan haddaad ka dhowrsan tahay, maasha allah, maasha allah isku dheh. Alxamdu al shukri rabbilcaalamiin. Wax khayr laha ilaahay ku siiyey oo ilaahayna siiyey. Haddaan anigan ka hadlaayo aan la feega aalada soo galayna, waa aragtay mar walba waxaan dhaa ilaah afkayga waxsan ka keen, ilaah afkayga waxsan ka keen. Waayo maanta dadkaas booda oo dhacaaba waa la mid ahaa lahaa. Waxaan ahayba waa dhowrsanahay. Codkaydi soo gaarana waa adeeg, adeeg ma baqaaliyo ninkiisaa baqo. Hadday tahay talo, hadday tahay tusaale, hadday tahay nafaqo, dadkaas booda wax ma dhaami. Anaguba waa taraarixi karaa, waa simbirxoo karaa, qalada iga dhici karo, ibni aadanaanahay. Allahana asturo, ayagana allahana asturo. Dadka qaarkood markaa aragtaa qancee, haddii lagu tuso video ay wax sameynayaan, markaasaa dhihi laheed ha, isla markiina waxaa soo hoosgeleyso ceeb waa la asturaa. Waayo qofka sii faafiya ka waran, qofka sii faafiya oo sawirkooda la soo degay, videogoodii ee reactionka bixiyey, ee ummadda sii tusay, gabadhaa da'da, wiilkaa da'da, iyo dhaqankiisa qaldan ee saafarta ugu fiiqay, xataa hadday tahay digniin dadka looga diga saan looma dhaqmo, still qofkii waa la sii fadeexiyey ogow. Action kaga dhacay suufinimo iyo haybarnimo aa dhab inta lasoo yiriyaa dadki la dhex keenaa, layiri arag qaladkaas. Laga yaabay inay halkii arrinka uu ka dhacay dad ka badan meesha lagu faafiyey uu ka dhaco. Ilaa aan na fadeexin rabbiyo, dadka reactionka sameeyo oo dadka ciladahooda soo qaato kuna cambaareynaa, wallaahi waa u baqaa aakhiradooda. Way qofka kuma dhihin ila deg, sawirkayga la deg kumuu dhihin, videogayga la deg ee sii cambaaray kumuu dhihin. Waa qof taraaraxay ee simbirxooday ee si qaldan u hadlay garaadkii u buuxi waayey. Adiga marka adigoo raadinaya video iyo fikrad ayaa dadkii ku sii fadeexaysa, qofkiina ku maqli maa. Reactionka waxaa laga yaabaa inay canaan u noqoto, laakiin qofku waa ku habaari karaa, wuu niyad jabi karaa. Xataa habka uga hadashay la waa ka hadal badantaho reactionaa sameyneysaa. Hadduu qofkiisa dilabalka waro ku dhaho, adigaa dadkii ugu sii fadeexiyey, adaa dadkii ugu sii ifiyey, adaa dadkii itusay, saad iigaga hadashay, qaabka iiga hadashay daraaddeed ayay dadkayga ii naceen. Ammaan isii meel lagu soo mariya ma leh. Waa kanaa meel qofaa ila soo xiriirto, ma wada jawaabi karaa, hal qofaanahay.
dantaana daaha intu kala haya, tanha daaha intu kala haya, taasa daaha intu kala haya, aakhirka waaba seexda maalinta waa dhamaatee. Isii ilaah afkeena waxsan ka keen, waxqabadkeena waxqabad qeyr qaba allow ka yeel. Ibni aadanka waxawaa ilaah cadowga ha noo jibinaa la dhahaa. Aaladaana waxay kaa dhigaysaa canug yar, waa isiloobaysaa adoo waxa arkaysaa xiisaheeda dhex boodayo, dharki dhigtay haddaa doonto, muusiga u shatay, yalow yalow leynaayo, isla saxsan haddaa doonto hooyo ilmaha haysataa tahay, aabe ilmaha haysataa tahay, qof xaasaa tahay, qof garoobaa tahay, you never know. So dadka wax dhagaysta waa yaabe, anaa yaabe wax arkaa maqli jiray. Narka amuurta khayr allaha ka dhigo, waa idi salaama. Mararka qaarkood adigoo wax hadda saa'ida aadan samaynin ama aadan haysanin, waa inaad xamdidaa oo shukridaa, waa ilaahay baa ku xifdiyey, ilaahu na xifdi, aamin ya rabbi. Waa dhowrsan tahay maanta, wixii maanta lagaala kulmo waa kuu private, gurigaaga ciduma taqaan, oogadaada ciduma arag, korkaaga kuu qurxanaa, si kale kuu ahaaba, waxaagoo ku xifdan yihiin. Haddii lagaa maseeri lahaa, haddii lagugu cay lahayba, waa private, quruxdaada waa kuu qarsoontaa, qiimahaada waa kuu qarsoonyahay. Afkaaga laba liir saaro, waxaan indhaheena ku dhacayaana niyaddii way naga sii galaana ogow. Haddaad maanta aragtay gabar mas-uula ama maamo ama oday mas-uula ama wiil mas-uula oo maanta aaladda dhex booda oo wax un suubina, haddaad aragto waxa laga yaaba wax inayna galaan. Mararka qaar waa la caytamaa, waa la dhaga hadlaa, waa la hadlaa. Kumanada qaar haddaa igu aragta xataa waxa laga yaabaa anigoo oon wax sheega inay aragtid, laga yaabe bikos magacaana sitaa sooma. Meelaha qaarna waa galaa, kumanaan ka bixiyaa. ilaah afkeena waxsan ka keen, oo kumman qeyr qaba naga reeb, oo kumman aan laga xanaaqin naga reeb. Yaa allah, ma fadhi karno farahaana cuncunaa, waxbaan sheegaynaa. Marka umurta qeyr allaha ka dhigo, suufinimadu waa iska jirtaa, qof walba u qiyaasan tahay, laakiin ilaah afkeena waxsan ka keen. Aamiin ya rabbi, I love you so much. Magaca hyper waa wax jiro, waa wax lagula arkay, ama hyperactive, inta badan ilmaha iyo awlaadaa lagu arkaa. Waxaa la dhahaa ii sheeg ilmaha suufiga maxaa ladhihi jiray, xeeraan waaye iyo cunug oo maarkina oo ordaaya waaye iyo cunug oo fudeyd badan waaye, waxaasaa la dhadhahaa. Laakiin ma ogtahay marmaraynan harin oo dadka qaarkood gadaal haddii la qiyaaso diagnose lagu sameeyo, noqon karta inay ciladahan special needka ay soo hoos gasho oo maaragtay adult special need ay noqoto. Qofkii oo qurux badan oo dharkiisa qabo, shaqaysto, wax walba qabsanayo, ayaa fudeydkuna uu taaban karaa. ilaahu naastur. Haye saaxiibada, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale haduu ilaah iraado, waanada hadaa kaesha suulka kor ugu taag. allaha naasturo see alxamdulilaah dhammaanteenba aamiin ya rabbi. allaha na xifdiyo, annaga wax ma hayno. suufinimadaas la sheegahaa hadda nagu dhici karto, adoo weligaa deganaa jiray oo xasil ahaa jiray, hal maray kaa tegi kartaa, xasilkaa kaa tegi karo, ka alla magan. ilaah xasilka noo xifdi. ya shalay adigoo astaran oo habi ahay oo deganay, maasha allah, miisaanka kaa muuqda ku dayasho mudna xuf hal maro daaqada ka bixi karaa, markaasaad sufi.com isku bedeli kartaa. allah ilaahu naastur, aamiin ya rabbi. haye saaxiibada qaaliga, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.